qof la meeqaama oo la teetala oo garanaya baahida ka jirta waddanka qofkan dhallinyartaana baahidiisa gudbin kara doorka siyaasadda ee dhallinyarada w aada u liito xusbiyadduna waxaabay la soo baxen waxa laydhahaa garabo iyadoo muujinaysa in awoodda daciifnimada dhallinyarada la doonayay inaanay masabada ku soo dhiiran oo ay garabu bixiyeen

hadii aan ku horeno haya waala ulms caabadaduao oabwaaawadaoooain dayad somalila mnta iyagoo a ablsna somalila ku nool ka ah boqolkiiba todobaatan hadana dalinyara somalilacidda haqay aadu yartaawaaa arkinaad ay kooban tahay waaa arksa in dadkii aqoonyahanka ee jaamacadaha ka qalinjabiyey ee la doonayey ina shaqeeyaan dowladua ay shaqa abuurto ay maanta fadhiyaan maqaaxyaha iyo kafitrooyinka laga shaaheeyo iyagoo aan wax shaqa ah ama waxay ku foofaan oo aan jirinabayatwutussaheerka shaqalaaanta dalliyarda somalila halka uu marayo oo ah xaalad aad iyo aad iyo aad u liidata dadkuna aad uga yaqyaqsoonamarkakaan dliyat waa awoodii dalka waa cududii dalka waa hurmuudkii dalka waa madaxdii maanta iyo kuwa beriba ladooni lahaa ina dalka hogaamiynonyadooadaba haqalaaantaasi baahsana jirto waxaa ugu dheer oo iyana usii raacay in aan doorkii xukuumada ay ku lahaayeen siyaasad ahaan marka loo eego hadday noqoto xusbiyada qarank haday noqoto dowlada lafteedaba aanay lahayn doork looga baahnaa iminka dhalliaradu lka haysa tusaaleahaan haddaan soo qaatowsaraddliyartyo ciyaarha oo ah wasaarada lafdhabarta ah dhaliarada lagana dheean karodlar marka magaceeda lasoo qaado oo maanta uu hogaamiyo nin aad u weyn oo dadiisu ay aad u weyntahay dhallinyartana ay meesha ka maqantay taasay hayd in ay dowladu doorkeeda ka ciyaarto qofka wasiirka ka noqonayaana uu ahaado qof dhallinyaro ah oo fahmaya waaqica dhallinyaradu maanta ay la kulmayso cabdillaa imk wxaad durtay wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha wasiirka allinyardi ciyaarahu ma waxaa leedahay kuma haboonaa wasaaradan wasiirka ka yahay oo ma fahmi karamiya shaqada hallinyarada ee loo dira tusaaleyar baankooban baan ku siinayaa qof sideetan jira iyo qof koob iyo labaatan jira ama sagaaliyo toban jira sida ay maanta isula fahmi karaan waaqica aduunka ka jira waa laba dheer oo aada u kala dheer sideetan jir ma fahmi karo maanta baahida qofka dalinyartau baahanya waxaa fahmi kara qof la meeqaama oo la teetala oo garanaya baahida ka jirta wadanka qofkan dhallinyartaana baahidiisa gudbin kara ha wada socdaan wasaaradaha iyo eyjka lagu talagalay siaisu qaadankaraa waxaa ah in doorka siyaasada ee dhallinyarada aada u liito xusbiyadduna waxaabay la soo baxay wax ladhahaa garabo iyadoo muujinaysa in awoodda diciifnimada dhallinyarada la doonayay inaanay masabada kusoo dhiiran oo ay garabu bixiyeen xukuumadiina aanay doorkoodii ka siinin golaha wasiirada haday noqon lahay iyo dawasiirku-xigeennada noqon laayd iyo hadday agaasimayaa guudnoqon lahaydba aan dad dhallinyarada matela oo codkooda qaadi kara oo awood uleh inay ka hadlaan masiirka dhallinyaradu ay u baahanyihin aanay imanaynin golayaashii looga baahnaa inay yimaadaan waxaa kaloo iyana xusid mudan heerka waxbarashada oo la doonayayin kor loo qaado aqoonta iyo wacyiga bulshada oo la dhisaa waxay kor u qaadaa in dhallinyartu ay gaashaanqaad noqoto oo ay uay noqoto dad ku dhiiran inay xilalka qaranka qabtaan taasi waxay ku tusaysaa in carbin la-aanta dhallinyarada dhinaca aqoonta hadday noqoto heerarka jaamacadeed in aanay weli somalilan u diyaarsanayn in dhallinyartu doorka hogaaminta ay kasoo baxaan

cod dheer noogu sheego ama xusbi macaarada ha ku jiraan ama xukuumadda ha ku jiraan in ay ka muuqdaan barta ay joogaan doorkoodana ay xaqiijiyaan waayo waxaa layidhi nin soomaalida waxay ku mahmaahdaa haddii ninaan hadloon habalti wax ma siiso haddii aynaan inagu awooddeenna muujin doorkeenana aynaan qaadan oo aynaan dadka u sheegin hoggaanka jooga inaynu nahay dadkii ku habboonaa inay xilalka qaranka qabtaan ay hogaamiyaan dn wana siinmayso markaa qof kastaaba halkuu joogo ha ka muuqdo awooddiisa ha ka muujiyo aqoontiisa ha ka muujiyo waxqabadkiisa ha ka muujiyo kartidiisana ha ka muujiyo si aynu u noqono dadka hurmuudka ah ee dalka laga weydiiyo masiirkiisawa